hotel casri ah oo weli lagu arag dalka Soomaaliland ayaa laga yagleelayaa lagana hirgelin doonaa koonfurta magaalada Hargeysa ee agagaarka airportka. Hotelkan ayaa waxa uu yahay hotel casri ah oo u sameysan qaabka diyaaradaha u kala koocha adduunyada. Hotelkaasi laga dhigayo qaabka diyaaradaha oo aan weli hore lagu arag dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland uu yahayna kii koobaad ee dadweynaha cajab geliya. Mulkiilaha hotelkaasi Khadar Xasan ayaa inoo sharaxaya qaabka ugu tala galay, waxaana hadalkiisa ka mid ahaa: annagu waxaan nahay qurbajoogii UK, hase ahaatee u soo iloobay dalkooda inay wax ka qabsadaan. Qurbajoogu waxay ka xuyeen mar walba dadkan baabaaya ee badaha ku baabaaya halkaa waxba ma yaallaan, sidii aan noo tilahayn dhulkeena nimcaa fadhida. Waxaanu tusaynaa dadkayaga in halkan wax laga qabsan karo. Halkan waxaa taalla diyaarad aan ugu talagalay inaan hotel V I P ka dhigno. Waxaa jirta mid kaloo soo socota oon wadno, oonu doonayno labadooda inaanu isku xidhno oon halkaa ku samayno dadkii shaqaabuur uga samayno. Waanu baahinay shaqaabuurka, waxa weeyaan dadkii sidii loo tusi lahaa inay waddankoodii wax ka qabsadaan ayaanu u diyaarsanay. Waxaanu leenahay gacmaha isqabsada, waxaanu leenahay wax wada qabsada, dhulkeena nimcaa fadhida.